إلا أي هاد إنت لوج يهاي تمرح يهكو جريو ترين تاكا بدنا واي كودا وعمين كدي مركي قرح حوغن ما أنت لالا بيكس دا يفاف كوريا حرون تمدح تو يدا إن مقالة دا مقدشو داد كد إنتا يالا شيغين إسكو تران شعب ياسكا كترسان عيدا مدى دولة دا صوماليا ترادا دا وعا ويدو نكورو دافتي لا يلا واتان قف أي إسكو ترى مزوليين كترسان دولة دا فدرال كي صوماليا يداد إسكو ترى شعب وحانا قبي أهام ببر بروين وسو غاري هوتيل كي اسوائل يد اسميال كاك دوا غوب تاو قرح وكدعي مزوليين تلامها مان كدالك صوماليا ورباهين تكولها اللاي غوب iyo qaraxu ka dhacay ayaa dambaal tacsi ah u diray dhamaan dadkii masaakiinta ah ee qaraxa ku geeriyooday sidoo kale xaqiijiyay tirada dhimashada iyo dhaawacaba qaraad weyn buu aha intii ku dhimatay Allah u naxariisto intii ku dhaawacantay Allah boqsiyo waa fal wuxuushnimaa oo toqonnimaa in ummadda masaakiinta ah inta gaari qarax looga soo buuxiyo lagu qarxiyo waa toqonnimo aad baarinkaas aan uga xunnahay qasaara ka dhashay wili ma hayno tiriktoobkooda rasmiga ah laakiin waydin la wadaagi doonaa keliya waxaan raadi sheego qaraxaan ujeedda iyo ka jeeda intaba lahayn ujeedkiisu yahay in shacab la halaago in qof nool nafta laga gooyo ujeedkiisu yahay unba wahaa allah u naxariisto intii dhimatay inta dhaawaca allah bogsiiyo halkaan laamiga dhexdiisa ka dhacay badarkeedeenu san ujeeddo lahayn awna meel ugu socdo hadda iyo meel loogu talagalay iyo meel ujeedkiisu ahaa intaba aan la garanayn laamiga dhexdiisa ku qarxay waa doqonnimo waxa weeye waxaan leenahay falalka noocaas oo kale ah ciidamada ammaanka looga baahan yahay inay jawaab kulul ka bixiyaan oo ay ka jawaabaan waxa weeye dhibaatadaas ummadda shacabka loo geysanayo oo shacabka lagu dhibaateynayo idinna aad u mahadsantihiin waxaad naga sugaysaan wixii qasaar rasmi ah oo ka dhashay goobtan waa idin la wadaagi doonaa hadii la idmo